de gabadhiiyo wiilkiiisguurshado yaa bilaaba cayaarta ninkii dibigiisa laqale ahaa marka halkaas waxa u malaynaha qofka bilaabi doon in la garanayee ina in la bilaabaysa u baahan tahay wasiirada iyo dowladdu waxay leedahay haddaan anaga dalko dhan xukumayn maxaan ka shaqaynaynaa waa gar in la dhegaysto u baahan annaguna halka dowlad baan ka dhisdhay oo dastuurka ku taal oo puntland la yidhaahdo oo hir shabelle la yihaahdo oo wasiiro leh oo xildhibaano leh iyaguna hadday wax qabanayn maxay meesha ka qabanayan waa su-aal kaloo iyadana meesha taalla in mas-uul dawladeed uu dad soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aa wax tallaabo a laga qaadin waa arimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in las kor loo sheego aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay waddada soomaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya marar waxaan xasuustaa shararka uguadag a ugu adag intaan galno innagoo qoslayna haddana aan soo baxno layidhahdo way isfahmeen laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya xaqiiqadu way ka fog tahay waxaan ku waafaqsanahay walwalka dad badan ay ka qabaan jihada soomaaliya u socotaiyo geeska africa waa jiha khatar ah oo keeni karta meel aan laga soo kaban karin waa jiha abuuri karta kala qaybsanaan bulsho ilaahay uu siiyey wax kasta oo bini aadam ku midooba hadday tahay luqad hadday tahay diin hadday tahay isir wax walba oo bini aadam ku wawadog ayaan ku midowni haddana waxaa muuqanaysa soddon sanno bulshadaas inaan isku keenin la-anahy ooy kala qoqoban tahay oo ay kala fog tahay haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mid a qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso waa khatar kaloo soo korodhay in mas-uul dowladeed uu dad soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo a laga qaadin waa arimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in las kor loo sheego aada iyo aad ayaan uga walwalsanahay wadada soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya waxyaabaha hadda siyaasadaha dabcan xarfad iyo xifaaltan way leedahay laakiin meela aanlameelo aan lagu talax tegin baa jira oo aan la taaban haddii meel kasta aada la geshid haddai ogow waxaad ka shaqaynaysa siyaasad maahane waa burbur bulsho waana khatar mararka qaarkood shirarka lagu dhaliilayo bulsho ama degaan markaaad daawatid waa garanaysaa mid abaabulan inuu yahay oo layska odhan oo dad odayaaloo waaweyn dad mas-uuliyiinoo dowladda u shaqeeya ay odhanayaan waxaa muuqanaysaa arintaas inay tahay arrin abaabulan oo aana cayaar isaga imaanay dad siyaasiyiina iyo hogaana ay ka timid waana khatar soo korodhay runtii puntiland sida qof walba ogsoon yahay dowlad dhiska soomaaliya door weyn bay ka soo qaadatay waxay ku dartay wixii tabarteeda ah oo talo iyo xirfad iyo dhaqaale iyo maskax wax walba ah waxayna weli u taagan tahay intaa iyo inka badan inay ku darto waxaa xaqiiqo ah dhismaha dowladnimadeena weli inuusan soo idland uu marayo marxalad lagu kala aragto duwan yahay ceebna ma ah laakiin waxaa la rabaa in si saxa doodaha kala duwan loo dhagaysto oo hadday dadku iyagu isxallin waayaan cid xallisa loo doono buntiland nidaamka dawladnimada ee hadda noo jira ay ku socoto dood weyn bay ka qabtaa go'aanayna ka soo saartay ay dib uga taagan tahay iyadoo cuskanaysa xeerarka iyo dastuurrada dalku leeyahay hadduu yahay kan federaalka ah iyo kan puntilanba waxay ku salaysay dood maangal ah oo y u aragto inay soomaaliya mar labaad ku celinayso halis ay horey u soo martay waxay rabtaa inay doodeeda fagaaraha keento waxaan ka xumahay dowladda federaalka ah sida loo dhigay ama loogu heshiiyey iyo sida loogu dhaqmo inay aada u kala duwan tahay oo aada arkaysid waxyaabo iska hor imaanayo dhinaca kale doodahooda marmar aan dhagaysano wasiirada iyo dawladdu waxay leedahay haddaan anaga dalkoo dhan xukumayn maxaan ka shaqaynaynaa waa gar in la dhagaysto u bahan annaguna halka dawlad baan ka dhisday oo dastuurka ku taal oo puntland la yidhaahdo oo hir shabelle la yidhaahdo oo wasiiro leh oo xildhibaanno leh iyaguna hadiy wax qabanayn maxay meesha ka qabanaya waa suaal kalo iyadana meesha taalla waxay ubaahantaha in layswaafajiyo oo qolo walba sida dastuurka kumeelgaarka udhigayo in ay tahay inay qolo walba heer iyo awoodo mucayana ay leedahay oo l rabo inay ku shaqayso haddii mid walba mida kale u diido awoodda iyadu leedahay waxaa ku xigan isma aqoonsanin hadii laysdaho lsma aqoonsaninn waynu garanaynaa wixii aan ka soo marnay laba kelmadoodoo aada caan u ahaa xilligii hogaamiyyaashu ay jiri jireen kooxaha ma aqoonsani iyo markii qayb laisu geeyo loomo dhamma ayaa iyadana imaanaysa oo khatarteeda leh marka halkaas waxaa ka muuqata culays runtii doodii maalintii dhawoyd aan meesha ka sheegay waxaa ka dhashay in dad badan oo odayaalah oo mas-uuliyiin ahaa oo qaybtood siyaasiyiin hore ahaayeen qaarkood ay gaadheen ewaare uu ka mid yahay iyo wasiiro hore ra-iisal wasaare ku-xigeenkii hore la taliyaal dowladeed dad aan isku malaynaya inay mug iyo miisaan mujtamaca soomaaliyaad ku leeyihiin mar aan dood ka yeelannay arrintaas waxaa ii muuqatay inay dadkoo dhan toobayso laakiin ciddii bilaabi lahayd la le-yahay cidda bilaabaysa anuu hadda garan maayo idda bilaabaysa <laughs> de gabadhiiyo wiilkii is guursado yaa bilaaba cayaarta ninkii dibigiisa laqale ahaa marka halkaas waxa u malaynaa qofka bilaabi doon in la garanaye n in la bilaabaysa u baahan tahay oo runta laysugu yimaado puntland haddaan nahay waxaan rabnaa inaan qirno inaan wada hadal diyaaru nahay odayaal aan arkay waxaan u sheegay puntland inay diyaar u tahay doodna qabto weliba ay jeceshaha meel fagaaraa in lagu wada hadlo qol qarsoodiyay aan lahayn haddaan khaldannahayna ina la qabtaan la rabaa haddaan saxsan nahay inan la ayidaan rabnaa hadday doodeyda jaban tahay dooda buntland hadday jaban tahay soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay laakiin haddaan taa la aadin haddaad ogtihiin waddada somalilan ay aaday oo markii lays yidhaado soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo khatarteeday leedahay somalilan baaba roone haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray waa khatar kaloo soo korodhay arimahaas talay u baahan tahay waxaan rabaa aniga madashan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii <laughs> soomaaliya xal waara loogu heli lahaa buntland waxay ka noqon doontaa hormuud waxay diyaar u tahay isu keenidda soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaarunaa haddii lahayd anooo ku hadlay magaca dawladda puntland waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arintaas garwadeenka ka noqon kara haddii dhinacyada kale aanay laga diidin anagu waynu ogolnahay soomaalinima anugu tuhmaynaa rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon isaragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas uqubin karaan waxaas rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiga ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan maxaa yeelay waayadan dame siyaasaddii waa macno beesh si kaleen u dhadhanta labo madaxa meel wada gelaya socal media niman layiraado markay arkaan ina isla fadhiyaan saasi saaasay isyiraahdeenbaalleyaha ina isiradeen ataa war lomaayo waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadiio dhan iska aaminayso aan sax ahayn kley ragga mediaa arimahaas inaa kala hadasheen ma aaano doodiina inay ku jirtay nkale ley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhim tahay masawirada iyo dadka wejiyadooda iyo mar mar waa g waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin inay iyo inay maaratay maaragtay isku xanaaqsan yihiin lakiin soomalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta marar waxaan xasuustaa shararka gd ugu adag intaan galno inagoo qosleyna haddana aan soo baxno l yihahdo way isfahmeen lakiin aan laisfahmin maalinta labaadna la arko marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya xaqiiqadu way ka fog tahay